ग्रुप आना है ग्रुप वही वही ग्रुप बाबा ग्रुप फ्रॉम सना ग्रुप में ये बच्चा अल्लाह इगा सो दाहला या हाँ अफ़तिंग के दुनिया में आता उज़े रबो السلام عليكم وين سلام يا سومان محمد ميلو باجوكتان إن وحمد كهرلايا إن إكس كيج ماهن قف قص وقف ولا الخيا وانا كد كدب ولا تني ما علينا قد حين اسمعين إنا إسجيجيت ندمبو وإذا ما تفلين كذا ولا سو أفتشري وحنو مهد علينا يا ولا له سوماليا تلسك بوليسكا إذن كدك ملا وبري aad ay ugu mahadcelinayaa sida ay inoo dhex galeen iyo sida ay inoo dhex dhaxaadeen iyo sida ay inoo u kala garqaadeen waa sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo mid kale waxa ii soo haray dad baa jecel xumaan dad baa anii dhahaynaya anagii giftii ku direyna aa ku dinaaninay maasisna dhahe kow mid aniga muuqaalka aan soo duubay aan sis dhahaayo xataoshna kama imaan go-aankaas ana igama imaan wuxuu ahaa go-aan kasoo baxay xukuumadda federaalka soomaaliya dowladda soomaaliya dowladda ayaa go-aanka soo jeedisay inuu qof kale qof kale uu ka dambeeyo qof kale qof kale uu raaligeliyo oo wanaagga meesha uu ku dhammaado mid ana shalay haddaad xumaan gift aad iigu soo diraysay si qof walaalkay aan xumeeyo horta maba arag qof xumaa wax iigu soo diraya dadka walaalahayga yaa laygu dirin dadka jecel laakiin xumaanta hadda iga dawado social media